إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخوتي في العقيدة وحان اسكد يدونا هدي الله إلى هذا سبحانه وتعالى إن كلمات كايدا هذا موضوع سلو بحي فهم الحياة أما نرشا إيا فهم كيدا قرشا دا إنو قرنا نرشا الدنيا إيا وحي نقولنا الله وحكى الرتب مايا أعماشين إيا وحي نولا قصدنين نرشا الله قرطا وارن آد أمهما waxaan isku dayi doonaa inaan in badan idinku akhriyo nusuus badan oo min kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh waalihi wasalam ah oo aan aada u jeclahay iyaga ururintooda keliya haddii laydin maqashiiyo inaan mawduuca waxaan uga gun leeyaa fahmi doontaan waxaa ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu tilmaamay inuu qofka bini aadamka abuuray dhoobo ka abuuray dabeetana ruuxu ku afuufay ilaahay subxaana wa tacaala inuu u doortay qofka bini aadamkii inuu noqdo khaliifatullaahi fi lard ama innii jaacilun fi lardi khaliifa waxaa kaloo qur-aanku uu inoo tilmaamayaa intaa dabadeed taariikhda qaybkii qur-aanku uu ka warramo mid ka mida waxay tilmaamaysaa in noolaha waxdo ama kownka baan idhaahdo doorasho la dooransiiyey dabeetana bini aadamku uu doortay qur-aanka ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa ina acradna alamaanata cala alsamaawaati waalard والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا وحي الله سبحانه وتعالى ينوت الماما إن لو صبا لقي أمانة شيء قرآن كوكوت الماما يو عركة يردلك يبور الليد يوحودا دبتنا أي ديدين يقول نفتو ذكر دورا يوكعب صنا يعني قادك رواية فأبين أي إله إلي سبحانه وتعالى دبتنا إنسان كو حنباري أما سوى أقبالي دي ديست اللغو تلمامي يقو إن أي دي دين لما مدها تي إبليس وكالي إفأبا دي إله إبليس وكو تلمامي لما نوعها وهي إبليس أمر بايسي قال السيي لكن قولدا قد يدود وحهد عرض إن عرضنا لما نبا إله إلي سبحانه وتعالى والله سو عرضي والله سو بندقا iyaga ikhtiyaarka la siiyey inay doortaan qadiyadda ibliis laakiin amar buu isagu ahaa inuu sameeyo deetana wuu diiday waa mid labaad ee ibliis isagu istikbaaran buu u diiday iyo isla weyni laakiin iyaga ilaahay wuxuu leeyahay faashfaqna minha
iyagoo istisqaaran bay u diideen, iyagoo isu dhul dhigaya oo u arkaya inaanay qaadi karaynin. Insaankuse wuu qaaday shaygaasi, ammaanadee insaanku uu qaaday. Waan odhan karno waa waxyaabaha dhaxalsiiyey inuu noolaha kale ka gadisnaadaa maxay tahay? Ma inuu alla caabudaabaa oo cibaadada makhluuqaadka kale miyay diideen? Sawka ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamaya, uma istawaa ila asamaai wahiya dukhaan faqaala laha walilardi itiyaa tawcan aw karha qaalat aataynaa taaiciin. Iyagoo muiiciin oo caabidiin lilaahi subxaanahu wa tacaala u ah. Sawka ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku tilmaamaya in alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi lsamaawaati wa man fi lard waalshamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waalshajaru waaldawaabu wakathiirun min annaas, kuwaasoo dhammi allay caabudayaan. Tusabbixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihinna wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Idan kownkaoo dhammi ilaahay buu caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waa maxay wuxuu kaga gedisan yahay hadda? Muxuu kaga gedisanyahy ma inuu caaqil yahay? Sawka qur-aanku tilmaamaya ma aha noolo kaloo dunida ku nooloo caqli leh inay jiraan, bal ee qisatu Sulaymaan sawka qur-aanku inoo tilmaamaya ma aha in shimbir uu ka soo warramayay malikatu Saba iyo qadaayaadkeedii oo dhan iyo ilaahay kheyrkii inay caabudan iyo waxaasoo dhan, yacni inuu fahmayay maa xawlah iyo waman xawlah, gabadhaas iyo waxa agagaarkeeda joogay wuxuu dhan inuu wada garanayay. Bal isawka Hudhud ku tilmaamaya maaha, yacni miyaanay ahayn xaqiiqa uu inuu fahmayay kownkan iyo waxyaabaha ka socda iyo dadkani waxay samaynayaan waxaasoo dhammi? Maxaa haddaa insaanku uu ku soocan yahay? Ma inuu siday kuwan gaaladu yidhahdaan xayawaan ijtimaaciya yahayba? May xayawaanada ijtimaaciga caalamka ay ku badan yihiin? Waxaynu leenahay insaanku wuxuu ku soocan yahay inuu doortay ammaana. Ammaanadaasina waa shayga insaanka dhaxalsiinaysa inuu khilaafada loogu talagalay u fuliyo. Waxaynu odhan karnaa insaanku wuxuu soo maray laxda doorasho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doorasho geliyey. Waxaa loo soo bandhigay baynu odhan karnaa noolaha in ay nimco ku waaraan haddii ay aqbalaan oo ay la yimaadaan nimcadaasi shuruud ay ku xidhantay, oo ah inay imtixaan galaan ama musaabaqa inay galaan, oo cidda ku guulaysata ay hantiyayso markaasi almulki alkhaalid. Nolosha adduunku markaasi si aynu u fahamna waxaynu odhan karnaa waxay tahay waa daar alibtilaa ama waa daar alimtixaan ama waa meel qofka bini-aadamkaa loogu talagalay in lagu itixaamo, oo loogu itixaamayo ima inuu guulaysto oo uu janno abadiya galo, inuu guuldaraysto oo uu naar abadiya galo, laakiin bishart inuu janno abadiya galaa inay ku xidhan tahay imtixaanka loo qariray inuu galo oo ku guulaysto. Ammaanadaasi aad takaaliftaasi inuu xambaaro ayuu aqbalay bini-aadamku. Waa hadduu ku guulaystana inuu janno galo, hadduu ku khasaarana inuu markaasi naar gelayo. Waxaynu leenahay waxaa alle subxaanahu wa tacaala markaa bini-aadamka siiyey imkaaniya ficli alkhayri washar, ama inuu shar iyo khayrba samayn karo. Waxaynu leenahay sida ay cadaabtu u tahay ansab daarin litacdiib, oo ay jannadu u tahay ansab daar meesha ugu fiican ee laysugu nimceeyo, ayay dunida iyo qaab dhismeedkeedu wuxuu yahay sida u fiican ee laysu itixaamo. Dunida iyo qaab dhismeedkeedu waa sida ugu fiican ee laysu itixaamo.
إلهي سبحانه وتعالى وحانو كتل مامية الحياة الدنيا بسماواتها وأرضها إلى الككدن بيانو كميديا هاي إن بشر كاللغو يتحام وقال القرآن كله سبحانه وتعالى وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا الابتلاء أو الامتحان إن لا يسكو اتحامه أي سمدا إيا عركا إيا دولكا إيا وحن وردم يود سي وحن لأن يوحى علاقة إنسان كي يزمن ككد حيا إيا قيري إيا النلال إيا تطور كانت رضا بدن لو بني آدم كمرأيه وردما أنت وحى الله تلقى لي الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وحن لأن إلهي سبحانه وتعالى إنسان كوحو كدقي متفهم إيا كون كانوا كنوا لي وصميعا بصيرا بو كدقي إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاجا نبتليه با إلهي إلهي سبحانه وتعالى إن لا اتحامه دراد بلا وحن لأن عالم الغيب إي عالم الشهادة با إلهي نولا شوقي بيه وحل أركي كره إيا وح غيب ومقان وحصيد الله قد جاين بن آدم كله يتحامه هداي وحول يبقى مشاهد وحول باين ده ضدك وصار لها امتحانك وسكيران كار لها ولذلك ما مثلا حديث كبخاري هداي نوفر صنع كتاب الجنائز كوكسارور يا إمام البخاري وحنا بقول الإمام عليه الصلاة والسلام قف كبن آدم كا مرك حباش اللي جرده ادتك أي كتش استان إنه مقله يعني سنقدر كبهو ده إنه دبوا ما قاله ودبتنا الله ما ملكه يما دان وأي ويديا النبي عليه الصلاة والسلام يدين تسوي حكورني وهدو مؤمن يهين وشهات إلهي رسول كسب وقره هدي ودا منافق أما كواسي قال ده حال لنا وأرني وحبا ما قرنيه وأي كورن دونان وحناها قرنين دبتنا إنا يقراعي دونان حديث محل شاهد كي نقص عن نوحيه وحلقوا قراعي دون أبو حديثك تلمامي بمطارق من حديد دبتنا الرواق كبحة وحا مغلي دون من يليه غير الثقلين أيا مغلي دون وحا الله لأي وحا أدو وأنا هين جنك إيا إنسيا وحا انك لحقائق داسي حباشة كرد عيسى وحا يمغلي يعني يقول امتحانكم اتشيران لكن بني آدم كوالا غري سيلوغو يتحامى درادت إساقو كومتشرو سيقيا جينكو كومتشران كوا مغلايا وحن لأن إلهي سبحانه وتعالى نولاش وحو قيبية وحو قفك بن آدم كي يوغان كرا يا وحان وغان كري قيامها دعستي سيبا كمدا وقفكو قورتو دمان أياما قريون يا كمدا وحيابها سيدان والا قريي وحلو قريي إن قفك اللغو يتحامى عالم الشهادة قفك إلهي وحو قرد جاي أدوات العلم بوسي سميعا بصيرا بالا قرد جاي صاحب فؤاد بالا جاي لي كوا صرنا وحلوسي بين لنين لا يتحام نلاش قاب كاي ودي سنتا يورد بين لنا وقاب قصة ليسان الابتلاء نلاش فهم كذا حقيقي جاي وحي هاي إنه قفك قرطه حياة دا الدنيا إنه أتشوغو إن لا يتحام يو إن تكون راحة يستاني صي إن تكون برواقة يستطيع ماها نولش الدنيا وحل لو تشوغة اللو قنو لي هاي إن تهي قف امتحان كتيرة امتحان كاسي النتيجة دي سنة ما لنت قيامين أدلق كل بيس واتكمد نغن دونتا مركاسي كوة جنة لو دريريو أما اتكمد نغن دونتا كوة عذاب لو دريريو سي امتحانك بن آدم كالله قلنا ما يستره أي إلهي سبحانه وتعالى بن آدم كوحق أبوري جوانب عاطفية جوانب شهوانية وحلق أبوري قفك بن آدم كي حول شعائل بغرطوية شعائل سلطان نما شعائل وحيا بها صورا وحي بن آدم كالله قلنا إحنا لي إن الله صخري ألوف ديدي قفك بن آدم كوحا الله سبحانه وتعالى إن الله شي سكي لي قف دريمي كرا ربطة gaachada xanuunka murugada baqaha tiraanyada warwarka waxaas oo dhan inuu dareemo waxa kale oo nolosha laga yeelay waxaas oo dhan wax ku sababi kara inuu baqo tiraanyoodo warwaro murugoodo waxaas oo dhan wixii sababi lahaana isaga wax laga dhigay inuu qaabil qaabiliya inuu leeyahay waxaas inuu dareemo
kownka dhammaantiina waxa laga buuxiyey waxyaabahaasi wixii qofka ku sababi lahaa inuu dareemo. waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta bini aadamka ku tilmaamaya zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa walbaniin walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu lxayaati dunya. waxaa ilaahay tilmaamaya nolosha gebigeeduba xataa caruurta la dhalaya wuxoo dhan inay imtixaan yahay. waclamuu annama amwaalukum wa awlaadukum fitna. waxaa alle subxaanahu wa tacaala tilmaamaya xataa dhulka iyo waxa kor saaran ee lagu qurxiyey oo dhammi innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum baa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. waxaan leenahay markaa shakhsiga bini aadamkii qaabka alla uu abuuray iyo kownka uu ku dhex nool yahay qaabka loo abuuray iyo xidhiidhka ka dhexeeya qofka bini aadamka iyo nolosha dhammaanteed waa qaab ah in la itixaamo qofka bini aadamka. xayaatu linsaan bayn leenahay marka haddaynu rabno fahmi lxayaati dunya min awalihaa ilaa akhiriha waa imtixaan, waa mashaqa. laqad khalaqna linsaana fi kabad ya ayuha linsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadaxan famulaaqii laabudda min kabad walaabudda min kadx. noloshu haddii la rabo in la fahmo waa nolol ku salaysan imtixaan. waxaa jirta matalan aan odhan karnaa alfalsafa alcaalamiya marka la ysku wada daro jawaanibtay kala gedisan oo dhan marka ay isku dayaan inay sharxaan nolosha guud ee bini aadamka iyo qaabka u nooliyey dhib baa jirta falaasafo kasta caqligooda daalisa oo ay sharxi kari waayaan ah maxaa dunida sharku u jooga. waxaa laga yaabaa bacd kristanka ka mid ah gaar ahaan jehova witness iyo qolyaha la midi su-aalaha koowaad ahdiyo goor dadka muslimka ay ku wajahaan ama ay weydiiyeen waxa weyaan ilaahay adduu raxmaanu raxiim iyo caynkan iyo maxaa dadka badh u dhibaatoonayaan u gaajoonayaan caynkan ugu dhacaysosa miyaanu ilaahay raxiim ahayn oo raxmaan ahayn oo caadil ahayn oo caynkan kaannama ay jecel yihiin inay kuu sawiraan sifaatkani nooc min adulmi inay tilmaamayaan hadduu kuwa ku sifoobay waaqacana lagu hayo dad dhibaataysan oo mushkilaadkan ahay. laakiin waxaan leenahay nasqi falsafiyo caalamka kor yaalla oo sharxaya alxayaati dunya ma jiro ila alkitaab waasunna mooyaane. waxaan leenahay dunida tan inay mashkiladani ka jirto oo ay qaabkan u taallo oo waxaanoo dhibi yaalliin aslan baa loogu qastiyey, waayo waxaa loogu tala galay in la ysku itixaamo. waxaa la tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala bini aadamka in khaliifatullaahi fi lardi laga dhigay, sababtuna waxay tahay in la itixaamo. wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard wa rafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat liyabluwakum fi ma aataakum baa ilaahay leeyay. thuma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. waxay aayadkaasina tusinayaan xataa manzilati alkhaliifa inay tahay in layna eego bal waxaynu qabanno in layna itixaamo. waxa bini aadamka loogu yeelay inuu qaab bulsho u noolaado, inuu reer yeesho, inuu xadaaraad yeesho, inuu duwal yeesho, adawaahir alijtimaaciya waxa lagu tilmaamo social systemsku inay jiraan, waxa loogu yeelay in la itixaamo. wakadalika fatannaa bacdakum bibacd liyaquuluu ahaa'ulaa'i manna allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bini aadamka uga yeelay kuwa ku kala gedisan arsaaqda, cilmiga, caqliga, xoogga, caafimaadka, quruxda, deeqa, wax kasta kuwa ku kala gedisan si loo itixaamo. waxaan leenahay xataa xidhiidhka ambiyada iyo bini aadamka ka dhexeeya wuxuu yahay in la ysku itixaamo. rusush wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ila inahum layaakuluuna aطacaama wayamshuuna fi lأswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun baa ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. waa kaa'ida kale ilahay leeyay naxnu qasamnaa baynahum wa ciishatahum fi lxayaati اdunya
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. مجتمع وحل لوكل التكسية لوكل تفرارقي إن لا يسكو يتحامى وحل بد غني لوغد غي بد فقرة لوغد غي بد لو عريامي بد نفتو هاي سطة إن لا يسكو يتحامى وحل لأن يبل إيه إلهي سبحانه وتعالى بني آدم كم يدخل وقد يكر الله وحمد بضى الله كلا يالك إيه قبائل كلا وكلا دقي إيه شعوب تلوغا كلا دقي إن امتحان كان قلع. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم بإلهي ولكن ليبلوكم فيما آتاكم اللو وذكر سبحانه وتعالى إنه أمة واحدة إذن كدقوا في كل الأشياء لكن لإذن كمردقين أو حال إذن كدقين مجتمعات مختلف كلا أو كلا قدسان أو كلا فق سببتنا وحيتها إن لا يسكو يتحام هدان وردن سوك وبو حلين فهم الحياة و أريس ككو بان بينكو شرح كرنا نلشة تندمانت معنى كلا إسمين سامتشرتو اللهم إلا الاختبار والامتحان نيتيتمو يعني وتجربة ابتلائية وحق القرآن كو تلمامي ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين إلهي بوح إليه سبحانه وتعالى وحندكو اتحامي قاچو بقي حلياري نفياري وحا صوربة ولنبلونكم بالليل إلهي بوح إليه لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور قفك بن آدم كايلة وحوق تلقى لين لغو يتحامى بالآلام هدي قاشتي هدي فقرتي هدي موتي هدي مصائبتي إيا هدي تيدباتوين كبدن الظالمين تصبين إياه ظالمين توحى لغو يتحامي بالسلطة والقوة وحكاننا إيانا بالصدى واستعمالنا من نوع يقلان اللي وحين لنا مرك إيمانك ووجهك حقيقي إلا ربا إن لوغت شوابا امتحان كاس oo ah haduu dhib iyo mushkilad yahayna in lana sabro sidii looga bixi lahaana ilaahay loo tala saarto loo camal galo haduu waxa lagu itixaamay nimco iyo sultaan iyo jaah iyo qurux iyo wax la noocayeyna waa nooc min alimtixaanaat in ilaahay looga mahad celiyo subxaana wa tacaala oo loo mahad noqo تجربة هدي بالنعمتي امتحانك هدوب بالنعمة يهدوب بالنقمة وسوى وامتحان داد سلطان يحول بدني النمعائي وحان هاي سلطان ونوع من الامتحان هدي فقر يقاتش ابتلاء مشكلة يكنيش ونوع من الامتحان وجهك كلية وقفك امتحان كاسك قد بانا وهدي مشكلة هاي نينو صبرك يوحن ولي ما ضه هذا إن معاد يبر واقد يبر عرا يكنت هينا إنه شكر الله يماده وحن لنا مرك قفك صابرك على الابتلاءات المؤلمة أما شاكرك كوا على الابتلاءات الممتعة قفك شكر النقية إيا قفك صبر يلا بضبا ابتلاغا كاني وو كسي بطا مركا اني معادا اما بلدس اي ولي ما دان وجهي حقيقي قيل الربين يوغي شوابا سيد الدراد ديد وحنا نكرنا ابتلاءات دادك ويكور وران وايا نرشان ساني وفهمي تدك بردو حوار ور بداني وكهستا قف بالغي ابين مشكلة دي قبسطا ما وحياب بدان مكاسا وحل غي ابا انت بدن فهم قلدان ان ايدتكو كو شرحان
لكن waxaan leenahay waxa dhici karta ibtilaagu inuu u yimaadaba lirifca in qofka la kor yeelo daraaddeed si uu qofku u gaadho aqsa darajaati alkamaali albashari waanu si kale ku gaadhi karin ila libtilaa mooyaane walidalik ayaa xadiidka uu warinayo muscab ibnu sacad sacd ibn abi waqaas wiilkiisu aabihii ka warinayo ee imaamu tirmidi uu soo saaray uu leeyahy waa xasanun saxiix albanina saxiixadiisa uu ku tasxiixinayo wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam saxaabigan baa wuxuu ku yidhi nebi qultu yaa rasuula allah ayu nnaasi ashaddu balaa dadka yaa ugu bale badan yaa ugu dhib iyo mushkilad badan dadka ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu ku tilmaamay alambiyaa dadka waxaa ugu dhib iyo mushkilad badan alambiyaa xadiidku wuxuu leeyahy thumma alamthal falamthal wuxuu kaloo dadku u kala dhib badan yahay siday u kala fiicni badan yihin ama alaagtii ugu kala dhow yihin xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa fayubtala arrajulu calaa xasabi diinih qofka in la itixaamo oo ibtilaagu ugu yimaado hadba diintiisu intay leegtay garaafka iimaankiisu markuu kor u kacaba ibtilaa'aadkuna inay ku sii bataan markuu hoos u dhacana in ilaahay ka yareeyo fain kaana sulban hadduu adag yahay oo diintiisu ay xooggan tahay ishtadda balaa'u wain kaana fii diinihi riqa ibtuliya calaa xasabi diinihi buu nabigu leeyay diintiisa haddii jileec ku jirana waxaa loo itixaamaa hadba inta ay diintiisu leegtay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi wuxuu leeyahy famaa yabraxu albalaa'u bilcabd xataa yatrukuhu yamshi maa calayhi khati'a imtixaanka iyo baladi iyo masaa'ibtu qofka kama suusho ee waa lagu wadaa buu nebigu leeyahy ilaa iyo qofku uu xad gaadho inuu dhulka kor socdo isagoo aan dembi saarayn idan waxaan leenahay balaagu wuxuu yimaadaa lirifca in la kor yeelo waxaynu odhan karnaa ibtilaag iyo imtixaanku waxay u kala badan yihiin siday dadka diintoodu u kala badan tahay welibaan si kale u tilmaamo waxaad taqaaniin ardaygu markuu dugsiga hoose ku jiro imtixaan khafiifaa laga qaadaa kullamaa aqoontiisu ay sii korodhaba imtixaanaadka iyo qaabka loo sameeya way ka sii adkaada markuu heer jaamici gaadho qofku qaabka loo itixaama wuu ka adkaadaa qofkii dee elementary ama dugsi dhexe ku jiray ama dugsi thaanawiya ku jiray idan darajaadkiisa cilmiga iyo aqoontiisu markay sii korodhaba imtixaanaadku gelayaa way sii bataan fakadalika almu'min kullama irtaqa fi darajaati aliimaan sulam iliimaanka markuu kor u koraba waxaa sii bata imtixaanaadka la gelinayo si ay u sii badato darajaadka uu gaadhayo walidalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi imaamu tirmidhi warinaya xasanun saxiixa uu ku tilmaamaya sheikhulalbanina uu ku raacsan yahay wuxuu nebigu ku tilmaamaya famaa yabraxu albalaa'u bilcabd xataa yatruku yamshi maa calayhi khati'a inuu lirifcayay waxyaabo badan baa tilmaamaya xadiidkaasi aynu tilmaamnay waa ixda riwaayaat riwaayo kale waxay tilmaamaysaa ashaddu nnaasi balaan alambiyaa thuma asaalixuun in kaana axaduhum la yubtala bilfaqr xataa maa yajid axaduhum ila alcabaa'at alatii yaxwiiha wa in kaana axaduhum la yafraxu bilbalaa kamaa yafrax axadukum bilrakhaa wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in dadka dadka ugu imtixaanka badan la ambiyada yihiin dabeetana saalixiintu ay ku xigto midkood buu nebigu leeyahay saalixiintaasi faqri baa lagu itixaamaa ilaa iyaanu waxba ka haysanayn in cabaa'ada yare uu huwan yihi mooyaane wax kaloo haystaa aanay jirin laakiin buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam balaaga iyagu waxay ugu farxayaan sida midkiin idinka uu nimcada ugu farxo sida xoolaha iyo adduunkan iyo waxaan ugu farxdaan ay dadka saalixiinta ibtilaa'aadkan ay ugu farxayaan buu nebigu ku tilmaamaya bale axaadiista saxiixa ee nebiga ka soo aroortay waxaa ka mid a inuu nebigu ku tilmaamaya ina cidamu aljaza maca cidami albalaa
abaalmarka weynidiisuba inay ku xidhan tahay balada weynideeda. Wa ina allaha idaa axaba qawman ibtalaahum, weliba nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qoom hadduuna alla jeclaado subxaana wa tacaala ilaahay wuu itixaamaa. Faman radiya falahu rida waman sakhad falahu sakht, cidda raalli noqotana raalli buu leeyahy, cidda cadhootaana cadho alla buu leeyahy, walciyaadu billaah. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasbu wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ah inay rifca u noqon karto masalada tani. Wa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tirmidhi warinaya uu xasaninaya wuxuu leeyahy, idaa araada allahu bicabdihi alkhayr cajala lahu alcuquuba fi dunya, haddii qofka alla uu khayr la doonayo mashkiladiisaba adduunka loogu horumariyaa, dhibtiisa adduunku ku qaataa. Haddii khayr alla uu la rabo qofka kan adduunka intuu joogo dhibtiisoo dhan qaataa. Wa idaa araada lahu bicabdihi shar amsaka canhu bidanbih xataa yuwaafi bihi yowma alqiyaama, kaalla sharka la doonayana dunuubtiisa dunida laguma abaalmariyo, waa loo kaydiyaa si barqudha loogu wada oofiyo booska naareeda sare uu leeyahy wuu gaadho. Waxaan leenahay markaas ibtilaaga qofka mu'minka ah ku dhaca iyo ibtilaaga qofka gaalka ah ku dhaca, ama labada mashkiladooda kala qabsataa wejiyo kala gedisan bay leeyihin. Kow, ibtilaaga qofka mu'minkii wuxuu u yimaadaa lirifca wa tathiir, in kor loogu qaado ama in dunuubta lagaga daahir yaalo. Waxaa kaloo ibtilaagu dadka mu'miniinta ugu dhaca litamxiis, in iyaga sufuuftooda la kala soco, kooda fiican iyo kooda xun la kala ogaado. Ma kana allahu liyadhara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiisa alkhabiisa min atayib. Aayaadkaasi ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamaya dadka mu'miniinta ah sidan ay yihiin in aan lagaga tegaynin, ee lakala saari doono alkhabiisu watayib. Laakiin ilaahay wuxuu leeyahy, wamaa kaana allahu liyutlicakum cala alghayb, ghaybkana laydinma ogeysiinayo, waana laydinkala saaraya. Maxaa lagu kala saaraya? Waa aayaadkii tacqiibka u ahaa uxud, yacnii ibtilaa'aadka iyo mashkilaadkaa ku kala baxaysa. Markay mashkiladdu ummaddu ay gasho, ayaa la ogaanaya keeda munaafiqa ah iyo keeda iimaanku ka dhabka yahay, keeda wax kale ku lifaaqnaayeen iyo keedii khayrku un waday. Mashkiladdaa dadka lagu kala ogaada, ama haddii layska wada nimcaysanyo la wada socdo dadku ma kala garto, lama kala garto. Idan haddii la rabo mujtamaca in tamxiis lagu sameeyo, in la kala soco, waa laabudda min ibtilaa'aad. Waliyabla, yacni ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa in dadka la itixaamo oo alla uu muujiyo maa fii suduurikum walayumaxisa maa fii quluubikum, waxyaabaa laabtiinna ku jira iyo quluubtiinnu si ay u caddaadaan. Walayumaxisa allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Aayaadkaasoo dhammi waxay sheegayaan, koo, waxaan leenahay lirifca, thaaniyan waxaan leenahay litathiir, thaalithan waxaan leenahay ibtilaaga qofka mu'minkaa ku dhaca waa litamxiisi sufuufihim, si loo kala saaro sufuuftooda. Tathiiru dunuub weyti waa xaqaaiq ku sugan. Boos saro janno qofku inuu ku galo waa waxa sugaya, bale waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yaallay muxuu tilmaamayay. Ibnu Cabaas ayaa arday ardadiisi ka mid a Cataa ibn abi Rabaaxaba wuxuu ku lahaa, ma ku tusiyaa imra'a min ahli aljanna, haa buu yidhi, waa gabadha madoowe halkaa joogtay buu ku yidhi, gabadh suuxdi ma qabta oo madoowe meel fadhida. Waa xadiidkii sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhan ay u timi iyadoo ka cabanaysa suuxdimo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, gabadh yahay haddaad rabtana waa kuu ducayn inuu alla kaa qaado, haddaad rabtana waad iskaga sabri, dabeetana jannaad leedahay. Waxay tidhi, ilaahay rasuulkiisiiyow, waan ku sabrayaa jannadaan rabaa, laakiin marka aan suuxa un baan qaawismaayey, ilaahay waxaad ii weydiisay in alla cawradaydaay asturo haddaba.
dadkuna cawradeeda. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu u baryey inaanay markay dhacdo cawradeedu muuqan. ibnu cabaas markuu arkay wuxuu dadka odhan jiray, ma rabtaan gabadh ahlu janno ka mid a? Waa gabadhaas suuxdimaha leh halkaa fadhidu ku tilmaamaya. idan qofku boosaroo jannaa buu gaadhsiinaya, dunuubtu ka maydhaya, siday dadku u kala khayr badan yihin buu ugu kala bataa dhibtu. waa kii xadiidkii saxiixayn ku yaallay tilmaamayay. ibnu cabaas ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u soo galay isagoo aad u xumadoonaya, aad u xanuunsanaya. markaasaan idhi buu ibnu mascuud, markaasaan ku yidhi buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, xoog baad u xumadoonaysa, innaka tuucaku wackan shadiida, xoog baad u buqtaa. nebigu wuxuu ku yidhi ajal, haa, waxaan u xumadoonayaa laba idinka idinka midi say u xumadoodaan. markaasaan waxaan ku yidhi buu leeyahay ibnu mascuud baa wuxuu ku yidhi, taa macnaheedu ilaahay rasuulkiisiiyow waxa weeyaan in adigu laba naga mida ajarkooda leedahay, yacni maadaama adiga xumadaadu dhebel ay tahay, ajarkaaguna waa dhebel buu noqonaya. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ajal dalika kadalik maa min muslimin yusiibuhu ada shawka fama fawqaha ila kafara allahu biha sayi'aati waxuxat canhu dunuubu kama taxuxu shajaratu waraqaha. waxay leenahay marka ibtilaagu macnayaal badan buu u leeyahay qofka mu'minka ah. qofka gaalka ah isaga ibtilaagu ku dhaca muxuu yahay? haddaynu nidhi ibtilaagu waa qadiya laabudda ah inay waajahaan gaal iyo muslimba, ama ha noqdo mid faqri ama mid bukaan ama mid colaadeed ama ha noqdo dhanka kale mid sulto mid xoog weyn, wa tilka layaamu nudaawilahaa bayna annaas baa ilaahay yidhi, xoog iyo boqortooyo iyo mulki iyo waxaan in la helo waa wa tilka layaamu nudaawilahaa bayna annaas. gaal iyo muslimba waa la soo marayaa, kullan numiddu, yacni ilaahay wuxuu tilmaamaya kuwan iyo kuwanba min cataa'i rabbikin wax laga siinayo. laakiin labada qolo laba macno kala gedisan buu ku yihi. binisba lilmu'miniina asaadiqiin markay yihiin wuxuu yahay bayn leenahay waa rifca, waa koryeelid dembigoo laga daahir yeelayo, tamxiis sufuuftooda lagu samaynayo, tarbiya fiicanoo iimaanayo la siinayo iyo ajarka loo kordhinayo. markuu yahay ligayrihim ama lilmushrikiin ibtilaagu muxuu yahay? waxaan leenahay wuxuu yahay cilaajan wa tawjiihan wa indaaran wa icdaaran, intaba wuu yahay iyagana. ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahy walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa lacallahum yatadaracuun. umamkii horaa ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala in rusul loo soo diray, ummada hore ilaahay wuxuu sheegaya in lagu qabtay bilba'saa wadaraa, inay dhibaata qabsatay. waa ummada gaaleed baa dhibaata ku dhacday, waayo ilaahay cilladu sheegaya wuxuu leeyahy lacallahum yatadaracuun. idan waxaan leenahay waa lilcilaaj, bal nimcadu markay ka badatay inna inay fakaraan oo ilaahay usoo noqdaa subxaanahu wa tacaala. ilaahay wuxuu leeyahy falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walakin qasat quluubuhum. alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ila akhadnaa ahlaha bilba'saa'i wadaraa lacallahum yadaracuun. hadday tadarucaa samayn waayaan, hadday isu dhul dhigi waayaan, qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa haddana in nimco loogu bedelo. ibtilaagii mashkiladda ahaa hadday ilaahay ugu soo noqon waayaan subxaanahu wa tacaala, waxaa la geliyaa ibtilaa kale oo binicma ah, in nimco loo dhiibo qofka oo iyana lagu itixaamayo, bal siduu ka yeelo. lacallahum yashkuruun ayuu rajicuun. ilaahay wuxuu leeyay thuma badalnaa makaana sayi'ati alxasana xataa cafaw wa qaaluu qad massa aabaa'ana adaraa wasaraa faakhadnaahum bagtatan wahum laa yashcuruun. makaana sayi'a alxasana baa loogu bedela, laakiin haddii kaasina uu markaasi ka suurtoobi weydo xaalatu listicsaal bay gaadhaan. markaa istisaal in alla uu ku sameeyo kuwan laayo. ilaahay waa kale falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. markay alla ilaabeen subxaanahu wa tacaala ee ba'saag iyo daraag ay ku soo noqon waayeen ayaa ilaahay wuxuu leeyahay fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaab walba waanu u furay baa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. laakiin hadday kaana aqbali waayaan
oo ay kibirka sii qaadaan. xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun baa ilahay yidhi subxaanahu watacaala. waxaan leenahay marka nicmada iyo niqmada, dhibta iyo dheefta, aragtida qur-aanka waa isku macne, labadubana waa imtixaan, labadubana waa imtixaan la eegaya mowqifka aad istaagaysaa wuxuu noqonayo qofka bini-aadamkaayna noloshiisu markaasi waxay ka kooban tahay un mawaaqiftuu istaagay markuu baraaraysnaa iyo mawaaqiftuu istaagay markii dhibtu haysatay oo laysugu geeyo ayuunbaa ah qofka iyo dhaqankiisii oo dhan ama noloshiisii oo dhan. waxaan leenahay marka nolosha dunidu haddaynu rabno inaynu si dhaba u fahamno, dhammaanteed waxay ku salaysan tahay alibtilaa alxayaati dunya. qur-aanku qisaska uu ina siiyo iyo ambiyadu qur-aanku ka waramaana iyaguna waxaan leenahay waa annamaadij albashariya assaamiya aw innaajixa fi libtilaaat weeyaan. ummamka kale uu qur-aanku ka sheekeeyo eeyana qur-aanka ku yaallaan waa namaadij ama waa tusaalayaal kaleo bini aadam oo iyana ku saaqiday imtixaankii attaariikh linsaani. markaa waxa weeyaan waa atajriba linsaaniya ama waa ibtilaagaasi qofka bini aadamkii uu soo maray. qur-aanku qisasku inooga warramo oo dhammina waa qolo imtixaankii la mariyey ku guulaysatay iyo qolo imtixaankii la mariyey ku saaqiday. ambiyaduna iyadoo ay marka hore basharka tusaale u wadayiin ayay haddana nebi walba haddaad qur-aanka u sii fiirsato wuxuu mutakhasis gaara ku siiyey nooc min alibtilaa uu basharka aakhiro xujo ugu yihi in isaga la mariyey oo ay macquulta intuu bini aadamku maro fii xuduudi taaqa albashariya inuu ka xadgudbi karo qiyaamaha inuu shaahid ku noqdo. waayo ambiyadu waxa weeyaan waa shuhadadii maalinta qiyaame dadka oo dhan ku markhaati kacaysay. maalan namaadij fudud oo dulmara haddaan tilmaamo, ashadu nnaasi balaa-an baynu ku tilmaamno nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam abulambiyaa aabbanimo ayuu tusaale ku yihi. qur-aanku wuxuu inooga warramayaa in lagu itixaamay aabbanimo. waxaa la tilmaamaya inuu ilaahay subxaanahu watacaala marka hore dhasha ka xidhay oo uu gaboobay oo uu da' gaadhay oo isagoo da'a uu ilaahay baryay subxaanahu watacaala oo ilaahay wiil siiyey, laakiin awlaaddu mar hadday imtixaanka ka mid tahay ambiyada nebaa ku jira markaa takhasuskan la siiyey waa caruurtiisii lagu itixaamay. ibraahim iyo yacquub labaduba imtixaanaadkan way galeen. nabiyullaahi ibraahim waxaa la faray kii uu dadba ka haystay uu ilaahay weydiistay inuu gowraco baa la yidhi gowrac, waa imtixaan. nin weynaaday oo da' gaadhay oo muddo badan aan dhalin oo hadda ilmaa la siiyey oo ilmihiu hadda yaro taracrucay oo uu xoog yaro yeeshay oo haddana amar lagu siiyey midhkaa keliyana inuu birta mariyo, laakiin uu ku guulaysto markuu aqbalay inuu birta mariyo ilaahay faraj u furay. waa imtixaan aada u khatiira, imtixaanka aabbanimo ibraahim la mariyey tan oo qura maaha. xataa haddaad axaadiista u fiirsato xadiidkii bukhaari muxuu tilmaamayey markuu ismaaciil intuu soo kaxeeyey iyo hooyadii uu kaga tegay baytullaahi alxaraam halka imika oo iskaga dhaqaaqay muxuu uga tegey? waa nebi qoyskiisii lagu itixaamay, laakiin waxaa loogu itixaamay bal qoyskan siduu ka yeelay iyo diintiisa qoyska kani waxay u geystaan. dabeetana waxaa la yidhi intaad ilmahaaga iyo haweentaada qaadid meel lama dega aggee oo hal qarbadoo biyo ah iyo qarba timira intaad u dhigto iskaga tag. nebi ibraahim wuxuu dhigay haweentuu qabay iyo ilmihiisii meel lama dega ah, dabeetana uu iskaga dhaqaaqa. haweentii way qaadan kari weyday, meeshaan cidlada ah ee aan reer deganayn ee biyo oolin ee waxba waxay haystaana ay tahay wax qarbad ku jira, harag yaroo la maalaasay in timiroo ku jirta iyo in biyoo ku jira la garan kara maalmo dabadood inay go'ayso, cid ay ciirsato kale aanay meesha oolin,
ibraahim markuu iskaga dhaqaaqay ka daba timi. Xadiiska bukhaari suu sheegaya waxay tilmaamayaa inay muddo ka daba hadlaysay, yaad nagaga tegaysaa ibraahinow? Oo uu jawaabi waayo iska socday. Muddo markay daba socotay su-aal weydiisay, allahu amaraka bihaada bay tidhi, cidladanaad nagaga dhaqaaqaysa ibraahinow ma allah ku faray? Haa buu ku yidhi, ilaahay baa faray subxaana wa tacaala. Idan laa yudayucanaa bay tidhi, haddii alla ku faray, haddaa alla nama dayacaye maca salaama, yani iska tag. Mar hadduu alla amarkii ay tahay bannaanka fadhfadhiista oo labadaa qarbadna haysta, ilaahay hadduu saan go'aamiyey nololba siduu alla go'aamiyey ku jirta, waanu yeelaynaa bay tidhi. ilaahay subxaana wa tacaala waa taqaaniin wuxuu u sameeyey iyo saa noloshii loogu fudaydiyey, iyo ilaa hadda ashacaa'iru tacabudiya midaynu ku xasuusanno reerkan iyo mowqifkiisii, asacyu bayna safa walmarwa iyo kacbadan iyo waxaan oo dhammi waxayna xasuusinayaan qadiya min qadaaya alcaqiida atawakul cala allah, dad sameeyey. Waa tajriba ibtilaa'iya uu nebi galay. Tusaale kale aan idin siiyo, masalan nebi galay tajriba ibtilaa'iya ah, nebi dhallinyaro oo qurux lagu itixaamay. Nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam aakhira wuxuu ku markhaati furi doonaa gabadh kasta iyo wiil kasta oo intuu mushkilada tani gala dhowrsoomi waaya. ibtilaa baa la geliyey ah in quruxdiisii ay fidnayso, khilqadiisii alla uu abuuray subxaana wa tacaala inay fidnayso oo dadku isu tilmaamaan, ilaa xad ay gaadhsiisay gurigii boqortooye uu ku noolaa haweentii joogtay inay hungurayso. imtixaankan u fiirso, qof la hayo oo guriga lagu hayo oo la leeyahay oo shaqaale ah, laakiin gabadh sayidatul qowm ah oo mansab sare leh oo qurux leh oo xoola haysato caynkale u yeedhayso oo diidan, wa tusaale u ah lishabaab, dumar qurux badan baanu u nimiyo, dhul gaaleed baanu nimiyo, meela lagu barwaaqaysan yaa lamiyo, mushkilada badan. aakhira nebi yuusuf baa taagan oo markhaati ah oo shaahid ka ah qadiyada tan, inuu insaanku hadduu iimaankiisu dhammaystiranya inuu isxijin karayo mahma kathu ama ibtilaagu inkasta uu weynaado. Waxaan leenahay qur-aanka haddaad u fiirsato, nabiyullaahi muusa calayhi salaam iyo nabiyullaahi haaruun waa tusaaley basharka u yihiin daalimka la kahortegiisa ah. Waxay tusaale ugu yihiin in kalimatulxaq lagala hortago cid kasta, aakhira cidda ku marmarsoota tidhaahda waa la xoog badnaayo, waa la weynaayo, waa kan. waxaa la tilmaamayaa nebi haaruun iyo muuse inay joogaan iyagoo cidda loo soo diray ayaa ahayd fircawn. wamaa adraaka maa fircawn. fircawn waa ninkii intuu dadka ishortaagay ummad ugu khudbaday ana rabbukum ulacla maa calimtu lakum min ilaahin gayri, bale fircawn xukumkiisu waa dictator aan dunida weli lahayn in taariikhda caalamiga ah, akbar dictator waa kaa uu qur-aanku ka warramayo. waayo miyaa aragteen nin dowlad xukuma oo shacabku xukumaya qayb ka mida ku xukuma inaanay rag dhalin? iyo dunida ku aragteen nin xaakima oo yidhaahda reeraha qaybo ka mid oo ka mid a ummadda aan xukumo wiil ma dhali karaan? fircoon intuu istaago yidhi wixii reer banu israa'iil rag ma dhalaan, sanuqatilu abnaahum wanastaxyi nisaahum, ragu ha madho haweenkuna haadho. wamaca daalik nebi baa loo soo diray waajaha mushkiladda intaa leeg, waa aakhiro tusaale cid walba hortaagan. yacni waxaan leenahay ambiyadu waa istaaris ama waa xidigo, waa fabihudaahu muqtadi, kuwa alla nebigiisa kuleeya calayhi salaatu wasalaam. sidaa daraaddeed xataa haweenka ambiyadu waa tusaalayaalka qur-aanka sidaa ugu taxan marka, kullu shay iyagaa tusaale ka ah, kullu shay iyagaa tusaale ka ah. haweenku waxaynu naqaanaa nebiya kuma hayno amhiladoodii, laakiin qur-aanku wuu tilmaamaya mawaaqif. akbar taaqiya haweenaysa hortaagta oo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo wixiisaba ka doorbida inuu ilaahay guri jannada uga dhiso, aasiya
haweenadu fircoon qabay. Waa ka alle subxaana wa tacaala qur-aan kaga warramayo mowqifka istaagtay oo ay ka door bidayso boqortooyada tan iyo xoolaheeda iyo ninkan le anhaarta hoostayda maraysa iyo mulku misri iyo waxaanaan haysto dhan waxay ka door biday inuu alle beyt filjanna uga dhiso. waxaa qur-aanku mithaal inoo siiyey haween kale maryama ah, waxa uu qur-aanku tusaale inoo siiyey muuse hooyadii, waxaa qur-aanku tusaale inoo siiyey lilxaya gabadh xishoonaysa nebiyullaahi muusa inantii ama hablihii uu waraabiyey. waxa qur-aanku tusaale inoo siiyey matalan haween duruufta nololeed ay ku qasabtay inay shaqayso, laakiin shaqadu inaanay keensanaynin inay xayaageedii ka tagto. waa labadii hable walaalo ahaaye uu nebi muuse ugu yimi ceelka. dadku markuu xoraabsanayaan adhigooda ama xoolahooda meel ku haysanaya, markay raggu ka dareeraan meesha intay u weyda, way shaqaynayeen. haween bay ahayd duruufta nololeed ay ku qasabtay inay shaqaystaan, waayo aabahoodna wuu gaboobay, cid kale u shaqaysana ma haystaan. laakiin xishmadoodii iyo islaamnimadoodii kamay tagsiinin, shaqadu kamay tagsiinin. aakhira gabadh kastoo tidhaahda duruuf ilcamal baa igu kaliftay waxan iyo waxan iyo waxaan inaan sameeyo, waa shaahid qiyaamaha loo soo taagayo u taagan, waa shuhadaa. waxaan leenahay qur-aanka waxaa qiso ku aragtaa xukaamta matalan ambiyaa ilaahay halkan u dhiga, aakhira ku markhaati kici doonta. qofku markuu siyaasi noqda unbaa suldadu gashaa iyo waxa kana wuu fasaa. ambiyaa ilaahay soo taagayaa ah xukumkii ugu fiicnaa ee basharkoodu inuu ahaa waqtiga iyagu maamulayeen. alcasru aldahabi lilyahuud, qoomka yuhuudda ama reer banu israa'iil loo yaqaano, waxay yidhahdaan taariikhdooda waxa ku jirta waqti ay u yaqaaneen alcasri dahabi, waqtigii dahabka ahaa. waa goorma? waa goortay labada nebi u kala dambeeyeen maamulka, nebiyullaahi daawuud iyo nebiyullaahi sulaymaan. waa laba nebi. nebi sulaymaan aakhira wuxuu tusaale u yahay nin kastoo xoole iyo badhaadho iyo boqortooyo iyo wax lagu itixaamo. tajriba buu galay, tajribadii hore way ka yara labaclabac tidhi, waa kii fardaha iyo waxay yara ilowsiiyeen wuu ku xanaaqay, yidhi ilaahay dikrigii. ilaahay wuxuu weydiistay tajribo ka adag inoo la geliyo subxaana wa tacaala. mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi ilaah igu itixaam buu yidhi, inkaa alla u dhiibay subxaana wa tacaala. ilaahay baa u dhiibay boqortooyo aan cid dambe helin, laakiin tii abaalkeed buu mariyey, wuu ku guulaystay. waa kii mawaaqiftu isagoo jin iyo insi iyo shimbiro iyo wax walba xukumaya, marka carshiga loo keeno carshu balqiis tilmaamayey hadaa min fadli rabbi liyabluwani, xulaa waa kan ilaahay fadligii. laakiin waxaa alle uu saan u yeelay maxay buu leeyay, wuu fahamsan yahay qasdiga waxa kani u dhaceen, inuu alle itixaamo buu leeyay inaan shukri noqo iyo inaan shukri noqin. waa ka ilaahay weydiisanaya rabbi awzicni an ashkur, ilaahay buu weydiisanaya inuu alle subxaana wa tacaala uu ugu mahad noqo. idan kullu rajul siyaasi akhiraysa soo taagay dhaha duruufi siyaasiya ayaa keensata in caynkan la sameeyo, inaan kan la sameeyo, in kan la sameeyo. aakhira ambiyaa taagan duruuf siyaasiyo xaali ka soo martay oo umam dhan hogaamiyey oo laakiin ku hogaamiyey xaq iyo sawaabka. waxaan leenahay amhilatu lfaashiliinna de qur-aanka iyana way ku badantay. qowmu caad tamuud, waxaan qoom qur-aanku ka warramayo dhan waa umam tajriba la geliyey oo tajribadii ku fashliyey. sidaa daraaddeed waxaan leenahay fahmi lxayaa aw ilxayaati dunya, haddaynu rabno inaynu si wanaagsan u fahamno, waxa weeyaan inaynu u garano inay tahay daarun lilibtilaa, meel laysku itixaamayo. waxaa nolosheenno dhanna inaad aragto mowqif kastoo aad taagantay inaad xasuusnaato inay tahay imtixaan xagga alle kaaga yimi, hadduu nimcayay, hadduu baraaqayay, hadduu baraadhayay, hadduu cilmiyay, hadduu aqoondarrayay, wax kasta waa imtixaan xagga alle ka yimi oo lagugu eegayo mowqifka aad iska taagi doontaa kuu noqon doono. waxaana qur-aanku uu kuu tilmaamay mid kasta cid ku guulaysatay inay jirto. matalan nabiyullaahi ayuub wuxuu tusaale u yahay basharka, qof kastoo xanuunka xanuun ugu daran uu ku dhaco tusaale u yahay. qiyaamaha waxaa loo soo taagayaa nebi ayuub,
oo ku sabrayo tusaale ku ah mushkiladda tan, inaan xanuunka badan iyo dhibaatadu marka kugu badatay inaanay xaq iyo diinta ku dhaafin karin ama alle inaanay ku ilowsiin karin subxaana wa tacaala, qiyaamaha ayuub baa kugu markhaati furaya calayhi salaam. Waxaan leenahay marka calaa asaasi hada alfahmi, haddaad qur-aanka ku akhrido, aad maanta isku daydaan qiraa jadiida inaad akhridaan min faatixatihi ilaa birabbi annaas, waxaad arki doontaa iyo marka aad fahmi doontaa qur-aanku qisaskan uu ka warramayo nolosha tan, waxaad garan doontaa nolosha tan iyo waxaad u joogtaa inay tahay in lagu itixaamo. Kullamaa diintaadu sii korodhana, in imtixaanadaadu sii adkaan doonaan, waxaad garan doontaa ambiyadu inay ahayd dadka kuwii ugu imtixaanaadka badnaa. Waxaad garan doontaa haddaad nimcaysantay iyo haddaad baraaraysantayba inay imtixaan ku jirto, haddaad nimco ku jirto iyo haddaad ku jirto mashkiladba inaad labadaba imtixaanaad ku jirto. Dabeetana inay laba mid untay, inaad welweliya kugu dhacdo iimaan darro dunida aad doorato, iyo inaad nafta dunida xakamayso oo aad aakhiriya jannada doorto. oo alithaaru bilxayaati dunya aw alithaar bilyowmi alaakhir waa labada midun. ilaahayna wuxuu tilmaamayaa cidda tan dooratana cajalnaa lahu maa nashaa, cidda takala doonatana in alle subxaana wa tacaala uu badiyo. haddii adigu aad bal tu'thiruuna alxayaata addunya, haddaad kuwaa noqoto ama yuxibuuna alcaajila, kuwa allow ku tilmaamaya kooxda haddaad ku biirtana inaad kooxtay qolada daarta aakhira u haysata noloshana, wa ina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun, ama qolada allow ku tilmaamaya yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, aan fahmin qasdigii nolosha. dawaahirta dunida way fahmeen, iyo saa loo manaafacaadsado iyo kownkan allow taskhiiriyey sida looga faa'iidaysto, waa almanaafici daahira fi lxayaati dunya way garteen, laakiin maqaasidii may garanin waxaan ka dambaysay, oo ahaa inuu shukri noqo muu garanin ama inuu sabro, labada midna muu garanin. ikhwati fi lcaqiida, ma jecli inaan hadalka idinku badiyo, waayo hadalku hadduu bato dhibtiisu iska leeyahay. waxaan idinku soo koobayaa kelimada muxaadarada idinku koobantay waa kelima waaxida oo ah nolosha adduun waxa loo baahayay inaynu fahamno, oo ah inaynu u fahamno inaynu imtixaan ku jirno. qofku hadduu imtixaan ku jirana wuu warwara, waa taqaanin wiiga aad usbuucaad imtixaanka ku jirto dugsiga ama jaamacadda iyo usbuuca kale isku mid ma tihin. usbuuca imtixaanka ballamadoo dhan dib baad u dhigtaa, danaha kaleoo dhan waad iska dhaaftaa, waxaasiyo dhan waayo waxaad isku daydaa marxala ah inaad u diyaar garowdo imtixaanka si aad natiijo u keeni lahayd. waxaan jecel un risaaladaydu inay ku koobnaatay inaan idiin soo gudbiyo nolosha fahmo waxa u fahamtaan inaad imtixaan ku jirtaan. imtixaankanina waa maalmahan yare aan nooshiin ee lixdameeyada sanaa ayaad ku jirtaa, waa imtixaan guriga markaad ku noqoto iyo xaasku, waa imtixaan carruurtaadu, waa imtixaan xoolahaagu, waa imtixaan tacliintaadu, waa imtixaan aqoontaadu, waa imtixaan quruxdaadu, waa imtixaan waxaad haysato dhammi, wax kastoo aad haysato. calaa hada almindaarun, ku eeg haddaad xoolo leeday, haddaad faqritay, haddaad bugto, haddaad bugto ayso odhanin dadku uu kaa satrooyi, haddaad xoolo leeday inaa moodi dadka inaad ka satroontay, labadaba imtixaan unbaad ku jirtaa une, waxaad maskaxdaada in badan ku xidhaa jawaabta saxa saad markasta u bixin kari lahayd, saad isugu dayi lahayd inaad jawaab saxa ka bixiso noloshan adduunya. qofka muslimkiina inuu u fahmo ibtilaa'aadka dadka muslimiinta ku dhacaya inay ugu dhacayaan lihaadihi alasbaab, in dunuubta alla kaga maydho, in manzilo sare lagu gaadhsiiyo uxud ilaahay markuu sababaynayo waxaa la yidhi walayattakhida minkum shuhadaa, manzilatu shuhaada waa boos loo baahayo qofka muslimka in la gaadhsiiyo, laakiin miyuu gaadhaya haddaan dee dagaalku dhicin oo la laynin? maay ma gaadhayo, waa in dagaal dhaca, waa dadna la laaya haddii la rabo boos shahaado in la gaadho. walidaalik baa ilaahay dagaalka waxyaabuu ku sababeeyey waxaa ka mid a waliyatakhida minkum shuhadaa. idan waa inaynu u aragnaa noloshan oo dhammi inay imtixaantay, imtixaankaasina labadaa waji ununu leeyey, qofka mu'minka inuu yahay in dembiga lagaga maydho, boos sare oo janna in alle uu ku gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, iyo
noloshooda in la isku baro, tamxiis uu ku dhaco, ay waxay isku fahmayaan kooda kartida leh iyo kooda iimaanka dhabka iyo kooda munaafaqa, in mashkilaadka kana isku dhex gartaan, gartaan ibtilaa'aadka kuwa gaaleed ku dhacayaana inay u yimaadaan litawjiih, lacallahum yatadaracuun, lilindaar, liliicdaar, akhiiranna baqtatan, in cadaabku haleeli doono un, ama booskooda naareed markay buuxsadaan wixii taa loogu talagalay, markay buuxsadaan inay booskooda tegi doonaan. ilaahay waxaan ka barayaa idinkii anagaba inuu ina waafajiyo imtixaankaasi, kuwii ku guulaystana alle subxaana wa tacaala inuu inooga dhigo. waxaan dhammaantiinna idinkula dardaarmayaa in badan inaa akhridaan taariikhda dadkii ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka waa wanaagsan. sababtu waa maxay? waa namaadijtii guulaysatay qofka bini aadamkiina istaar kama maarmo. waxay dhahdaan noloshu muthul bay isaga baahantay, wax kaa yara sarreeyaad higsataad isaga baahantay. xataa waa qadiya ijtimaaciya gaaladu ay fahamtay, sidaa daraaddeed bulshada waa in loo sameeyaa dad ay hoogsadaan. waa taqaaniin maanta dadka waxaa loo sameeyey wax nujuum la yidhaahdo, laguma tilmaamin inay dad yihiin, waxaa laga dhigay inay xidiga yihiin, xidiga kubadda cagta, xidiga shaneemada, xidiga heesaaga, nujuum. walanaa nujuum, nujuumteennu innaga waxa weeyaan waa ambiyada iyo mursaliinta iyo saalixiinta iyo dadkii toosanaa, kuwaas baa nujuumta kii lagu daydaba lagu hanuunayo, kuwaas baa nujuumta ilaahay leeyay fabihudaahum muqtadi. waxaan idinkula dardaarmayaana si naftiinnu ay u hesho xooggii ay ku geli lahayd dagaalka kan ama tajribada tan ay kaga bixi lahaydna, inaad in badan akhrido, bal kuwa guulaystay ee imtixaanaadka ku guulaystay oo qur-aanka iyo sunnadu ka warramayaan, iyo kuwa faashiliinta ee qur-aanka iyo sunnadu ka warramayaan imtixaanka ku guulaystay. waayo hadduu nebi daawuud iyo nebi sulaymaan ayyiin kuwii ku guulaystay boqortooyada ama maamulka, fircawn iyo namruud iyo kayrkiina waa kuwii ku saaqiday. hadduu yahay nebi ayuub kuwii nimcada iyo kuwii kuwan ku guulaystay, kayrkii baa lasoo helayaa kuwii ku fashilay. yacnii nebi kasta iyo tusaalihii cagsigiisa baad soo helaysaa. ilahay waxaan ka baryay inuu xaqayna waafajiya. wallahu aclam wabilahi tawfiiq.